سو waxaad u baahan tahay su'aalo jacayl waana sababta aad muqaalka u furtay well waxaan kula wadaagayaa ilaa 12 su'aalood jacaylkaaga weydiin karto waxay u badan tahay inaad xiiso yeelaysid wada hadalkeena ama inaad rabto inaad wax badan ogaato sidoo waxaa jirta nidaam kale oo aad isticmaali karto si aad wax badan uga ogaato qofka ma ku jecel yahay ma hadal gaaban yahay mise way hadal gaaban tahay iyagu siday ku arkaan adiga waxaa soo dhan muqaalka ayaad ku ogaan kartaa daawo ilaa dhammaadka nambar kow aniga ka hor weliga qof si dhabma u jeclaatay waxaa hubaalaa dadka qaar inay soo maraan ekiskooda ama ekistooda haddii qof aad isku cusubtiin hubaashi waxay ku siin doonaan jawaab qeexan okay su'aal ayaan ku weydiin ekistaada ama ekiskaaga dhabta si fudud ma ku ilaawi kartaa su'aasha labaad weliga ma samaysay isku day aad doonaysay inaad iga fogaato aniga hadday jirto sabab waxaad ogaataa jacaylka iyo xiriirkuba wuu yeelan karaa khilaaf iyo isfaham laakiin marna qofku kaama yeelan karo go'aano waayo waa qof si dhab ku jecel su'aasha saddexaad waxyaabo ku dhiba oo aan sameeyey miyaa jira haddiise jirto waa maxay tan waa mid lagaa raba adiga waana sii ogaataa inaadna iska dhaafto ficilada qofka dhibaaya waayo binu'aadamku isku dooqo ma ahan waxaase kaloo jira in qofku noqon karo qof aan ku qancayn waxyaabaha qaar su'aasha afraad maxaad ka xasuusataa qaabka uu bilowday xiriirkeena qofka sida waalida ku jecel ma ilaabo qaabka aad noloshooda ugu soo biirtay waxay doontaha ahaato marna ma ilaawaan su'aasha shanaad ma ku qaldanaa si xadraafa inuu kuu jeclaado adiga iska qiyaas maxay kugu jawaabi karaan waxaa laga yaabaa inay ku arkaan qof aan u qalmin iyaga sidaas awgeed soo dhoweey jawaabahooda kuna dhahad baan ugu faraxsanahay inaan maqlo jawaabtaada quruxda badan waanan kaaga mahadcelinayaa waayo adigu ma abuurin qofkan ismana jeclaysiin kartid se waxba waqtiga ha isaga lumin su'aasha lixaad ilaa intay ku qanacsan tahay xiriirkeena habka uu yahay yacnii ilaa intay ku faraxsan tahay sida uu hadda u socdo xiriirkan dadku si isku mid ah uma arkaan xiriirada dadka qaarkood weligood kuma farxaan xiriirkaaga taasina waa waqti lumis markaa u fiirso jawaabta lagu siiyo adiga su'aasha toddobaad weligaa ma ku riyootay aniga iyo adigoo ku wada jirnaa nolol qurux badan waqti farxadeedna qaadanayna qofka ku jecel wuxuu habeen walba seexdaa iyagoo niyadda kugu haya adiga muhiim ahan inta jeer balse qofku hadduu sidaan rabo waqtiyada qaar inuu kugu riyoodana way dhici kartaa waayo cilmu nafsigu wuxuu dhahaa haddii aad caadaysato ku seexashada qof xusuustiisa habeen walba soo maskaxdaada habeen walba waxay kuu soo bandhigi kartaa qofkaas iyo sidaa adiga aad u rabtay nambar sideed u sheeg marka horey tusaale gaaban oo qofka lagu ilaawi karo kadibna ku dheh macquul ma tahay aniga inaad iigu ilaawdo tusaalooyinkan mida jirta waxay tahay qofka dhabta ku jecel wax kasta ha sameeyo kuma ilaawi doono keliya xanuunada iyo rabitaanka ayuu ka nasan doonaa balse maskaxdoodu kama baxaysid haa weligood kama baxaysid nambar sagaal ma jirtaa shay aad jeclaan lahayd inaan samaysano xiriirkeena marka uu guur isku beddelo kadib waa inaad ogaataa qofkan ma ka mid tahay qorshahooda nololeed ma ka mid tahay go'aanadooda kuwa yar iyo kuwa waaweynba su'aasha tobanaad dunida maxaad ugu jeceshahay si wanaagsan u dhegayso ka jawaabta su'aashan inkastoo ay dadku kala duwan yihiin fikir ahaan dooq ahaan iyo rabitaanadooda sidoo kale qaar markaad su'aashan weydiiso waxay ka fikiri karaan waxyaabo kale laakiin adigu dhegayso hana ku dhihin waxaan u malaynayaa aniga inaad dunida ay ku jeceshahay soo dhoweey jawaabta su'aashooda kuna dheh aad baan ugu farxay jawaabta maxaan ku kala duwannahay aniga iyo ekiskaagii horey fiiro gaar ah haddii qofkaan lahayn xiriir horey ka tag yacnii ekis hore hadduusan jirinba maxaad ka weydiinaysaa haddii aan faahfaahinkaas iyo su'aashan laga yaabay qofkaaga inuu ekis leeyahay wax badan ayaad ku ogaan kartaa qofkii horey waxaad uga duwan tahay ma inaad ka wanaagsan tahay ama in qofkaasu kaa wanaagsan yahay adiga sidoo kale waxaad ogaan kartaa in weli qofkan xasuusanayo
hadii ay ba ka sheekeeyaan weli waa lagu dambeeyaa. Well, waxay badan tahay wax badan inaad iga fahantay hadda. Inaad nagu soo biirto wax badan ayaynu noqon doontaa. Muqaalkana like sii, taasi waa inoo dhiirigelin. Inshaallah antili muqaalkeena xiga. Nabadgelyo, farxad ku waara dhammaantiin.